محمود تعالى سليمان طلابو او كميدا غريقانادا كوسغان غوبلكان ساحل اسلام مركانا كميدا ها مجاهدين تي اس ان ام اي دلكن ديغودو سو شوباي او مانتا وريسي غار ان سينيه تلفزيون كاستار ايا وحو كو ورمي حالادها كتاغن دلكا كواسو اي كميد يهين مورنكا غولها وكيلدا فوريستا اوررودا سياسادا اي وليبا مدو كوردينتا لا شيغايو ان لو سمينايو مدخوينه موسبيخي وريسيغاسي او دينعيبا بدن تابانيا ايا وحو كغا ورمي سياسيغو هورتا furista ururada ama muranka xeerka 14aad ee diwaangelinta ururada iyo ansixinta ama kala saarista xisaabta siyaasiga waa xeer sharci oo parliamentaryya oo kasoo laga soo lagu saleeyay ama kasoo waafaqsan dastuurka maray prosesskiisa sharci sidaan ku noqday xeer kamid ah xeerarka dalka ka jira oo dhaqan galay oo lagu dhaqmay dibadda lagu soo dhaqmay ninka iyo murankiisa haday tahay waxa filaya kalkiisa baa la joogaa oo waqtigiisa baa joogaa xukuumada waa looga fadhiyaa inay furto xisaabta sharciyan iyo ra'yiyanba marka golaha wakiiladu inay maaragtay ku murmaanayeenna u yana waa deemuranku wax caadi ah dhuu dhaca murku wax cadeynaya inay shaqo jirto oo shaqo socoto laakiin shaqadu socota weyn ay noqonimid ee in gelisa maaragtay khalqal maaragtay siyaasadda ama khalqal amni ama kalsoonida golaha wakiilada cusub mid wax yeelaysa weyn ay noqonin oo maanta dhawayd oo kala de fool xumooyin badan ba muuqanayay kamid ahaayeen de askar qorisida oo dirbaax la dhacayo iyo wax lamida runtii aan sax anigu aanan arkin de kulliiban aanan taageeraynin waayo inanka MP ga ahi cid uu ku fadhiya waa askarigan qoriga sita qof kale oo qof bini aadan qof qorista marka dirbaax la dhacdo de wax kasta ka suurta gasha marka ilxaqiiqatan hawshoodii bay ahayd laakiin wixii ku saayidahay in laga daayaaban soo jeedinay waayo garyaqan marka laga tago xeer 14 iyo waxa uu dhigayo adigu ka sharci yaqaan ahaan sideed u aragtaa xilligan in la furo ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka iyagoo xisbiyadii horna jiray waad mahadsan tahay waa arrin sharci waan horeysiiyey waqtigan hadday tahay waa kalkiisi baan ku yiri waxaan filayaa juun haddaanan qaldanayn juun sanadka soo socda inay ku beegantay xilligii la rabay in la furo oo ah lix bilood ka hor inta aanay dhicin shahaadooyinka ay haystaan xisaabta siyaasiga in la sii furo waayo haddii aan la furin oo xisaabtii la furin xisaab kale iman ama aan isdiiwaan gelinin oo ururo lagu soo tartamin qolyaha horena waxa sharciyadoodu dhacdo dee waxaynu gelaynaa meel bannaan baynu ku dhacayna marka wax xilligeedi baan leh waayahay mudane tallaabo waxaa kaloo jirta in asxaabta mucaaradka iyo dadka ka soo horjeeda in xilligan ururada la furaa xukuumadda iyo xisbigeeda waxay ku eedeynayaan inay xukuumaddu damacsan tahay ama ay halkaa ka raadinayso muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iyo madaxweynaha arrintaasi iyada maxaad ka leedahay waad mahadsan tahay oriyo soo fadhiista horta kordhintu markeeda hore waxay ku taallaa sharcigeena weliba xeerka qaanuunka dalka ugu sarreeya oo ah dastuurka dalka marka ay xaalado yimaadaan ii sheegaysa oo kurursimada keeni karaya waxaase caado noqotay oo in badan nagu soo noqnoqotay oo joogto iska noqotay in marka hore madaxweyneyaasheennu marka ay imanayaan madaxweyne kasta u ballan qaado inaanu kurursan doonin balse marka xilligeeda la gaadho ay maaragtay inta badan dhacdo ama ay dhacdoba oy si joogta u dhacdo in madaxweyne kasta loo kordhiyo madaxweyne aan loo soo kordhinna ma soo marin de muuse hadduu leh madaxweyne hadduu loo kordhiyo dee dembi maaha dembi lama gelin dee hor loo cusub waayahay mudane gar yaqaan deegaankan gobolka saaxil ama bulshada gobolkan saaxil ku dhaqan waa dad ilaa iyo waqtigii somaliland ay ka qaadatay xorriyadda ingiriiska dad saameyn ku leh ay ahaayeen siyaasadda soomaalida waayadan dambe ilaa iyo intii ka dambeysay waqtigii marxuun cigaal u geeriyooday inta badan saameyn xooggan oo muuqata kuma laha gobolkan iyo dadka deegaankiisa ahay siyaasadda dalka haddadan la joogana xisbiyada qaranka ee jira mansabyo la taaban karo deegaanka gobolka saaxil kama hayaan haddana waxaa la furayaa oo la sheegayaa dee in la furayo ururada siyaasadda
arintaasi maxaa sababtay baas leedahay inaanay saameyn ku yeelan maxaad si kula tan lahayd ama aad qorshe u soo jeedin lahayd dadka deegaankan siyaasadda inay kaga qayb qaataan haddiiba la furo ururada siyaasadda ortaadeer marka hore gobol loo diido inuu xisaabta ka qayb galo oo somaliland ku jira ma jiro dad baan maqlaa yidhaahdeen xisbiyada saami qayb sah laga dhigay iyo xisbiyada isku reeriya wax lamid a cid loo diiday in urur furato oo soo tartanto oo xisbi timaada ma jirto haddii ay imaan karayso saaxilna kuwaasay ka mid tahay saaxil si kale haddaan idhaahdo waa gobol sidaad sheegtay taariikh badan ku leh siyaasadda iyo hogaaminta dalka labadaba waana mandaqad dhacda runtii goob muhima deegaan siyaasadeed muhima bay ku taallaa waxay muhiimad badan u leedahay amniga qaran iyo ka caalamiga ah dhaqaalaha qaran iyo ka caalamiga labadaba amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba local and foreign labadaba way maaragtay muhiimad badan bay u leedahay haddaan yar ka xuso berbera waxaa maqlaa dowladihii hore ee yurubu isku dileen dagaalkii waddanka ka dhacay ee maxamed siyaad talada laga qaadiyay uu ka dhacay kuwa hore yurub maynaan joogin oon ka sheeka qaadanay waxaa laynagu yid talyaaniga ingiriisku laba goor bay kala qabsadeen halkan somalilan labada goorba berberuun baa la kala qabsaday inta kale waa laga baxay markii berbera la qabsaday taa macnaheedu waxa weeye inaguna markii dambe aynu maxamed siyaad ka saarinay berberuun baynu ka qabsanay isagoo burco iyo hargeysa iyo cadaadley intaba jooga ayaanu soo dhaafnay berberuun baanu qabsanay berberuun markii dambe waa la qabsadayna waa ka baxay macnaheedu waxa weeyaan taasi waa arrin caddaynaysa somalilan inay berbera tahay somalilan inay berbera tahay waa arrin caddaynaysa hadba ninka berbera haysta ayaa horta dee ayaa ka aheen ayaa somalilan ka madaxa oo haysta halkii madax lagaga noqonayay bay deereer saaxil joogaan haddii ay noqoto saameyn kuma leh xisaabta saameyn kuma leh iyo kuwii horena kuma lahayn imikana waxba kama muuqdaan kama muuqdaan ta waan ka jawaabada cid u diidi mayso kuwa hore kama muuqdaan hadday noqoto sidaa ay tahay waa lagu xantaa haddana reer saaxil oo waxaa la yidhahdaa dowlad kasta oo timaadaa ama ha jeclaato ama ha nabcaato xisbi saaxiibiin isku dhigeena ka soo baxo xisbi ay kala fogeena ka soo baxo madaxweyne kastoo imaadaa wuxuu saaxiib dhow la noqdaa maamulka iyo madaxda ka jooga reer saaxil waayo isagaa u baahan markaa saaxil waxaan odhan karnaa si fudud iyadoo uma baahna axsaabta ee axsaabta ilaa saaxil u baahan saaxil inagoo muhiimadaynu soo sheegnay ay leedahay waxyaabaha la arkay lala yaabo waxaa ka mid a markaad waddooyin ka baxdo waxaa maraya kumanaan baabuur oo moodiya noolba sida waxa qudha lagu arkay waxa qof waddo taagan oo caagad madhan sidaa leh oo leh biyo i waraabi oo aan wax waxyeelaa u geysanayn hantidaa faraha badan leh ee dhaafaysa ee shacabiya dowladiba leedahay inankooda halkan ka shaqeeya mas-uulka halkan la keeno ama shaqaalahaba ah ee reer saaxil marka la bedelo isaga looma bedelo gobol kale laakiin suuqa lagu sii daayaa waxaase lagu soo bedelaa mid gobol kale laga keenay inankaa lagu soo bedelay ma dareemo qariibnimo iyo cuseyb toona iyo inuu gobol kale tegey haddii aanu isagu ahayn xadhig lama sitaan ee wuxuu si fudud ula qabsadaa gobolka waxaa laga yaabaa saamiga xukuumiga ah ee ay mudan yihiin reer saaxil inaan marna ka helin xukuumadaha somalilan yimaada ciilse kuma qabaan oo waxaana ugu qabin waxay aaminsan yihiinba reer saaxil inaan ownershipka mulkiyadda somalilan inay iyagu leeyihiin ayay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin hanti ay leeyihiin iyagu oo ay ownershipka somalilan iska leeyihiin reer saaxil sababta doonta ha noqoto ama inay mas-uulka cagaha u dhigay gobolkan kasoo jeeday ha noqoto ama ha noqoto inay dadka caynka martida loogu yahay ee saa loo dhex maray iyo hantidantaa la dhex marayso ee samaynaya yacni dulqaadka iyo gubanimada intaas leh oo laga yaabo inaanay meelo kale hadday ka jiri lahayd tani ay sidaasi ka duwan waxuga dhici karayeen waanan ku hambalyeynayaa runtii mar walbana waxaan leeyahay saaxil wax u baahan dowladaha iyo axsaabta iyo gobollada kale ee iyadoo uma baahnaa in ay u baahato xukuumadda iyo axsaabta gobollada kale se ay u baahantahy waa dadkoodii midna xumaan iyo colaad uma qabto mid walbana inay maaragtay ay soo dhaweyso iyadii dadkeeda way diyaar u tahay magaalada berbera waayadan dambe horumar xooggan ayaa ka socda adiguna waxaad ka mid tahay bulshada aan dee xitaa ka xagaabixin ee had iyo jeer joogta
maxaad maamulka dawladda hoose ee horumarkan gobolka gacanta ku haya ka dhimanay aad fariin ugu dir lahayd inay wax ka qabtaan haday noqoto caafimaadka waxbarashada inagoo og xilliyada xagaaga ardayda iskuuladeenu inaan waqtiyada ardayda ka la fasaxo ka horreeya la fasaxo waqtiga la soo gelayana ay ka dambeeyaan iyadoo saameyntaana kulaylka iyo cimilada berbera ay qayb ka tahay waad mahadsantahay bilxaqiiqata waan hambalyeynayaa horumarka ka socda gobolka saaxil oo ah mid ku eg dawladda hoose intaanu ka warqabno oo aan ahayn mid marnaba ka yimi xukuumadda dhexe camiraadda berbera waayo xukuumadaha kala dambeeyey ee somalilan marna may jaangoynin siyaasad cad oo wax ku oola oo lagu camirayo magaalada berbera iyo deegaankeeda balse waxa dhexda u xidhay maamulka dawladda hoose oo runtii ka dhigay berbera in ay noqoto wax lagu daydo role model in loo qaato oo laleeyahayba ha la keeno meeyarada kale ee cusub ha la keeno xildhibaanada dawladaha hoose ee cusub ha la keeno hay-adaha la shaqeeya dawladaha hoose ee kale cusub oo waxa ka bartaan reer saaxil waan hambalyeynayaa horey iyo dambaysoba golaha deegaanka uu hormuud u yahay duqa magaalada oo horena xilka uga soo hayay imikana odagii magaalada iyo tiimkiisa la shaqeeyay ee kala duwan in aad looga qayb qaatana waan boorinayaa waxaan ku dari lahaa duruuf badan baa jirta wax la roo maalin lama wada dhisin biyaha aan ka hadlayo dadka aan ka hadlayo caagadda sidaale waddooyinka taagan waa mas-uuliyadda golaha deegaanka waa dadkeennii in biyo loogu sameeyo kolley waxaan arki jiray biyo waddadan galbeedka meelo booyada ah oo meelo baraaga ah oo biyo lagu shuba waan arki jiray berigii hore imika se u shaqeeyaan waruma hayo haddii aanay shaqaynin dib looga shaqaysiiyo waddadan kaleena laga dhiso oo dawladda hoose ay ka fargeliso biyo kushubistooda iyadii ciddii kale ay la kaashan kartaba si ay dadku uga maarmaan halista ay raadka ugu jiraan iyo dhidarka u cuna sababta inuu haraadid awgeed ah ka iyaga iyo dugaagga la nool iyo ugaadha la nool iyo bahalaha halista ku intubay si ay uga cabbaan kulaylka iyo laylaanta hadday noqoto waa run layr la-aan baa jirto layr xumaa jirta berbera badan oo aada looga cawdo layrkeenu uu jabanye ha jabnaada isticmaalkiisa badan isticmaalkaa badan ayaa keenaya inuu noqdo meel lacag badan la bixiyo guriga ugu yar waxaa laga qaadaa ama aan idhaahda guryo badan dee marka laysku celceliyo haddaynu isku celcelino kan ugu lacagta badan kan ugu lacagta yar markaynu isku celcelino waxaa la odhan karaa ilaa $50 lacagaan ka yare ayaa laga qaada taasina ma jabna oo de gobollada kale marka loo eego ma jabna oo conceptionkaa fara badan marka dawladda hoose oo mas-uuliyad laga sugayo xalka layrka ee ah inaanu go-istiisan badan la yareeyo in qaaligiisan hoos loo dhimo in iyo weliba inaan soo jeedinayo tartan in la galo oo shirkado kale la furo waayo ganacsigu somalilan ma jiro cid uu xidhan yahay waa suuq xora baa la yahdaa dee warshada layrka waa suuq xora ka mid noqota weliba hantidii qaranka ku jirta iyado birta waad birtii layr waad birtii qaranka waayarku waa kii qaranka warshe mashiinada yaalla waa kuwii qaranka annaga maqaar cusubo la keena ama layska daayay kuwii qaranku ma noogu xisaabsayin haba haystaan wayn warshado kale la ogolaaday sharaa kale inay yimaadaan si tartan u yimaado iskuulka caruurta inaynagu gaadho xilli kulaylo ah waa dhab oo ay caruurtu marar badan bugaagtii iyo isku qoyaan iyo dhiidka iyo ka daaya laakiin kolley waxaan ka warqabaa anigu mar baan ahaa agaasimaha arrimaha bulshada ee dawladda hoose oo aan xilkaas soo qabto aan ka soo qabtay walo waqtigii aanay dawladda hoose si fiican ula wareegin iskuullada iyo waxbarashada aan si fiican ula wareegin haddana waan ka warhayaa oo hawl badan bay ku leedahay dhib badan baa ardayda ka haysata kulaylaha iyo iskuullo badan baa dhacda oo ay dee maaragtay aan helin dab ku filan sida marwaxado ku filan iyo wax lamida waan rajeynaynaa waan ka sugaynaa dawladda hoose in ay boorinteedan ah in la keeno shirkado kale inaynu uga faa'iidaysan karno in la helo in qaboojiya mustaqbalka loo geliya caruurta balse horta kulley marawaxadaha iyo ilayska in laga ciiltiro waa muhim waayahay garyaqaane waxaa jirtay kulley mujaahidiintii esalan baad ka mid ahayd arrimaha ka socday waayadan dambe xaruntii sooyaal ee magaalada berberana waad ka warhaysay oo waa tii xukuumaddu ka iibisay ganacsadaha dahabshiil ee laga wareejiyey
بنان كلو دادي مشاهدين تي أرنتاسي يا دكتور مشاهدين تي كم دوا هذه شر حساس كم مشاهدين ترى كسوق قريب قليل شري مرنا بالغوا أرقى دوا كهال ليا أرنتاسي سيدا دوا أرقى تاين مشاهدين تا غرقي كلي هاي أي كل هاي إن بقالة بربرة يدو أنا وحبل لوجو بدلين إلا قالوا وريقي أنا رأيت أنا ميل لوجو يبي مان أوجين أو د مان أرق ميل لوجو يبي ميل لوجو يبي مان شوجين لكن وحن أوجه إن غرقي دنسي يهاي waxaan maqlay in guriyo kale loo dhisayo aan xafiiska sooyaal wuxuu gabanayaa horta iska yareed hantida qaranka aanu kamid aha qarankuna hadbeed xukuumadda joogta inay ku takrifasho markay u baahato wax iyada woodeeda leh waabaanu ku diibay lahayd haddii mid ka cusub loo dhiso anigu mushkilad buu ma arko maxamed abdullahi soo fariistay star tv berbera hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland